mida wixii yaraa oo dawladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gadi lahayd jeebka gashanayo oo waa sheegee daar ku dhisanayo oo dalxiisku aadayo oo xadayo jidka u taagan oo qasnada dawladda inay ku soo dhacdo ka hor taagan. Kaas maxaa la dhahaa? Kaas waxaa la dhahaa wuxuu saas u yeelowaa isagana khawaarijtii ama sheegaya ka badan hal nin oo dhallinyara oo tuug oo beledkan joogo lacagta dawladda dhaco oodan aqoonin ma laha, annaga markaa ii timaadaan hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel waa tuug, waraa tuugaa tahay lacagta dhaaf maa dhaadi intaa u tagti. Naming and shaming, yacni qofka in la ceebeeyo la magacaabo wax ugu yar waay, ma awoodid maahano. Xataa haddaadan rabin guriga inta ugu tegtid waa in adeerka adoo kugu jufan yahay war walaalu gacli waxaan waa aakhira beel iyo adduunye beel jooji dha xataa. Laakiin ha ammaanin soo wax u qabsada maaragta baabuurka ku socda maaragta guriga uu maxaan ku yidhahdaa degan yahay maaragta soo u libisan yahay shaatiga oo firmaatada ah oo wata maaragta marka uu inta soo maro barafuun oo $1,000 jooga kasoo come on. Barafuun kunka dollar jooga ma kuga soo carfa intaba war adi barafuunkaan tagkanta seed ku gadatay in la yiraa waa seed ku gaartay saacaddan $10,000 oo dollar joogtay inaad gadatay see ku gaartay in la yiraa waa la warsada waa ilaan waa taqaan mushaarkiisa waa $400 or $500 inta tuugu dhexdeenna uu sharaf ku leeyahay oo tuug aan la dhahayn oo aan qaaraanka u doonanayno oo aan masaajid aan dhisi lahayn beese keenaan leenahay waana ognahay beesada waa haystahay beese xaaraana inay tahay isagu hadduu soo xaday oo xataa bixiyo bixistaasi xatooyadii waa dembi laakiin hadduu bixiyo waa sadaqaysanaya intuu yiri uu bixiyey inay sadaqa u tahay lama hubo laakiin dembiga inuuna ka soo gaaraynaa la ogyahay nin tuuga lacaguu xaday hadduu agoon siiyo xatooyadii dembigeedii waa loo haystaa laakiin agoonta maxaa lacagta u siisa looma haysto hadduu adigu ku siiyo maxaad u siisa as ninkan looma haysta adaa lagaa rabaa xoolahan aada og tahay haddaadan ogeyn maba ogidbo war dadka lacagta dawladda dhacaayo xadaayo oo jidka u taagan aan ka celinno inuu ilma eegto dawladda meel kasta ma taagna qof kastana ma ag taagna laakiin adikaa ag taagan adikaa ka badan dawladda aan ka celinno waa qodob dawladdu nidaamay la timiday haddii nidaamku sharci uu daciif ahay waa soo xoogaystooha waa laga hor imaanaa marka laga hor yimaado ha soo daba kicinina in adeerkayaa xiran ma og tahay waa la dulminaa reer hebela muxuu ahaa yaa xiraayo ninka muxuu ahaa booliiska ah ama kan muxuu ahaa hay-adaha kale amniga ka tirsan ee tuugga soo qabtay in la qabiileeyo la yidhaha hebelo reer hebel ah reer hebel annaga ninkanaga yaa xiranayo yaa haysto in la yidhaha oo kan maxaan ku yidhahda jajka ah oo maxkamadda joogo loo geynaya in la yidhaha hebela annaga dadkeena inuu iska xukmo xabsiga u dira rabo taasna waa cillad kale oo weyn oo iyadana jirta aan ka nimaado.